saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiin ku soo dhawaada dhigaal academy iyo fursadaha marka aan isleenahay way idin hor yaalaan oo aad ka faa'iidaysan kartaan waxaan haysanahay euro usd waxaan ognahay in mar weliba aan ka sugaynay ilaa iyo double topkeena sidaan ku tegi lahayn balse hadda areada uu priceku ku sugan yahay ma tahay meel aan shorty time ka ganacsan karo ilaa iyo areadan ilaa iyo trade linkaaga balse aan u aragna markaa waxa dhici doono next balse shorty time sell ah meel aan uga faa'iidaysan karo markaa ma tahay waa waxa aan fiirinayno oo aan doonayno haddii aan ka helno cadeymo cadcad oo aan markaa suuqu ku geli karno in aan ka faa'iidaysano waxaan tegaynaa one hourka balse aan u fiirino in structureka uu violid yahay oo markaa ay tahay in aan ka ganacsan karno violid structure in uu violid trade yahay ama in marka baatanki in aan sugno si uu isku dhamaystiro waxaan arkaynaa halkan in aan haysana double top ogow laba railayn ayaa halkan noo saaran taa oo ka dhigan in large double topkan in uu railaynkeena saaran yahay balse eriyadan adertan violidka ma tahay meel aan ka sell garayn karno aan suuqii marka short term sell ah aan uga faa'iidaysan karno waa isla fiirinaynaa sabab waana sababtaan uga ganacsanayno mar waliba baataniska sidaas darteed halkan ayaan dhiganaynaa ascendingkeena mar waliba waxaan fiirinaa qaababka markaa double topka iyo double bottomkaba loo tago iyo siyaabaha markaa aan uga ganacsanayno haddaana i dhigaal academy waxaad halkan ku arkaysaa in aan haysano ascending sidoo kalena areadan in aan ku tagnay ascending ahaan ayaad sidoo kale iyadana u arkaysaa haddii aan soo zoom garayno for example in aan section 1 section 2 section 3 in aan haysano ayaan arkaynaa sidoo kale in aan halkan 1-2 in aan haysano areadan haddii uu yimaado priceka kadibna trade linkeena uu laabto sidaan oo kaleeto in uu ugu dhammaystiri karo kadibna uu jihadii selka ahayd soo aadi karo balse muhiimaddu waxay tahay short term meeshaanu ma tahay meel aan ka seer garay karno annaga sidoo kale hoos haddii aan trade linkeena qaab noocaan oo kaleeto aa u dhigno risk injury in aan halkan ka qaadano for example inaad halkan ka qaadano risk injury waxyaabaha noo confirm garaynayana at least in aan stop ilaa iyo trade linkeena 70 pip 90% roll mini ascending 140 pip ilaa iyo 90% rollkan ah ascendingka 250 pip qaabkan waa in aad halkan isticmaasho break evenkaaga marka uu yimaado trade linkaaga sababtoo ah mar weliba tradeku manage ayuu kaga baahan yahay in aad manage garayso sidee ayay ku noqonaysaa in tradekan aan qaato laba wejiba ku qaadan kartaa risk intriga stylekaaga haddii uu yahay waad qaadan kartaa risk intrigu ogow kama halis badna reduce risk intriga sababtan sees u leeyahay waxay tahay risk intrigu waxa uu asagu marka keenayo ayaa wuxuu ka weyn yahay reduce risk intriga waxaan ku wadaa risk intrigu keliya waa inaad sugin more confirmation tawa inaad sugto inversive-ka koowaad kadibna in aad qaadato 15-minute flagga in aad qaadato oo aad jihada selka u raacdo sababtoo ah risk intrigu waxa waaye sidaan ayuu kugu dhufan karaa ama uu soo dhici karaa ama jihadii bayda ahayd ayuu sii aadi karaa taa oo ka dhigan in aadan adigu sugin more confirmation balse ma aha style khaldan meeshaan risk intriga in aad ka qaadato waana sababta ay u tahay markaad hesho qaabkaas oo kale inaad stylekaaga risk intriga qaadan karto balse inaad meeshaan ku manage garayso min ascending ilaa iyo targetkeena inuu halkan yahay marka euro usd fursad cajiiba ayaa nooga banaan waana sababtaan idin la wadaagayo sidoo kale euro jpy ayaan isla fiirinaynaa iyadana waan arkayno double top inaan haysano within structure in aan u tagnay 1-2-3 inaan soo dhamaystirnay sidoo kalena halkan in mini ascending aan tagnay large ascending oo kale taadkan in uu kusii dhex samaystay ascending within ascending within ascending sidoo kalena halkan in aan haysano 1-2 taa oo ka dhigan in aan jihada seelka ah suuqii ka sugayno oo uu seel soo aadi doono ayadana euro jpy waxaa ka banaan fursad cajiiba ayaa ka banaan sidee ayaad ku qaadan kartaa intrigaadana sidee ayaad uga raadin kartaa laba meel laba haba waad isticmaali kartaa labada haba waad isticmaali kartaa waxay noqonayaan ko in aad sugto in la dhammaystiro
in la dhammaystiro oo trade lankaaga ku soo taabto kadibna risk injury inaad halkan ka qaadato waa for example fursada koowaad oo aad haysato ilaa iyo 25 bip stop minnaasan digaada break even inaad isticmaali karto marka la yimaado sababtoo ah meel trade management ee kaga baahan ilaa iyo trade lankaagana waa 200 oo bip qaabkaas ayaad markaas uga faa'iideysan kartaa haddii la sii jibiyana waxay noqonaysaa ilaa iyo 90% rulkaaga 3.85 bip marka isteelkaas koowaad waa mid aad ku qaadan karto tradekaaga inta subaxii suuqa uu furmayo insha allah maadaama ay tahay 9 saac oo habeenimo sidoo kale waxaad sugi kartaa impulsivekaada koowaad kadibna flaggaaga ayaa waxaad ka qaadanaysaa reduce risk entry taa oo ka dhigan in iyaduna aad eriyadan ka qaadan karto ilaa iyo 25 bip still 20 bip ilaa iyo trade lankaaga aad noocan oo kale taa inaad iyaduna u qaadan karto sub impulsivka koowaad haddii aad mar confirmation sugeyso haddii kalena risk entry halkaas ha ku tago ee suuqa halka ayaad ka qaadan kartaa labadan lacagood ayaan isha ku hayna sori waan arkaynaa sida marka ay xaalad isku bedesho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh